إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي أنا نحرست محمد إبراهيم هدراوي إن هذا الواحد ما يي أضياش وبناء هذلي إن بعدنا واحد ما يي إن الشيخ محمود المر هذا الكلمة اللي حوينها سوق بقولنا ذي يو وزير كهري جبوتي علي عبدي إن وحوي هدراوي علوت ما بيا مجرته وحكد انتي wuxuu ka dhintay qof kasta oo Soomaaliyeed ee nin wuxuu ahaa suugaantiisu ay taabato qof walba oo dhageysta ama akhrista nin wuxuu ahaa naxariis badan oo dabci wanaagsan oo dhalinyarada si gooni ah u dhiirigeliya oo caqli u siyaadiya ee nin u dooda xuquuqda aadanaha ayuu ahaa oo suugaantiisa qayb badan oo ka mid ah halgan iyo waxa ku saabsan tahay xuquuqda aadanaha ayuu ku saabsan tahay haddana nin dabacsan oo dadka u nugul oo wuxuu ahaa hambal ah markay Ilaahay u naxariisto aanu wada ducayno isaga ka dardaarmay oo suugaantiisa qaar ka mid ah uga dardaarmay geeridiisa kadib marka si islaanimaha ugu ducayno oo Ilaahay uga barino naxariista janno iyo dambi dhaaf marka intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waana magaca wariyaasha Soomaaliyeed ayaan jeclaa inaan ku bixiyo hadalkaas aan soo jeediyo.